nabigeennu sallallahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi ruuxii gelinka dambe markay qoraxdu dhacdo yidhaahda bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi ssamaa, habeenkaa wax dhibaya ma jiro. Waagu markuu baryo hadduu yidhaahdana maalinkaa wax dhibaya ma jiro. Nin abaan la yidhaahdo oo taabiciya baa xadiidkaa wuxuu ka warinayaa Cuhmaan ibnu Cafaan, ardaygiisii markuu xadiidka u sheegayay ayuu wuxuu arkay ardaygii oo fiirinaya sheekh. Sheekha waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo faalijka. Faalijku wax weeye dhinac baa engegay, dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhu wuxuu arkay sheekhiyo dhinac baa engegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygiio fiirinaya markuu arkay uu fahmay, wuxuu ku yidhi xadiiskan kuu sheegay waa run, maxaad iga fiirinaysa? Markaasu wuxuu ku yidhi xanuunkani markuu igu dhacayay waxaa lay halmaansiiyey inaan idhaahdo bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi ssamaa, waan halmaamay inaan ku xirsi xidho si ilaahay qadarkiisu iigu fulo, buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye waan dhihi jiray laakiin qadar ilaahay baa socotay, markaa waa lay halmaansiiyey sidaasuu xanuunku iigu dhacay ee xadiidka nebiga ha ka shakinin, buu ku yidhi. Sida Abu Daawuud uu soo saaray bisanadin saxiix. Sidaas daraaddeed adkaarta iyo adciyada mashruuca in la laazimo hadda iyo xilli kaleba. علم القرآن الكريم في بيتك. بشارة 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 بشوي هذه برشة القرآن كله قلي جري سفر هذا واحد كبر ميساء قرآن كي علوم تإسلام كأدي قوة جوغه هو يقاق أما قوة تارة شبو دوستيقى أونلاين كي برشة القرآن كي علوم تإسلام كدروش دوسة تحانها وبحين أيو وحاكم إذا برشة القرآن كي يهيقاق علوم تشريع هذا تربية أوبتك إيا اللغة عربية قراءات كقرآن كريم كي برشة صلاة دا. Isqorishtu waa ay socotaa ee wixii faahfaahin ee intaas dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kuu muuqda.